الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كميسري فون فوركا كويشن ان انسرز بوكا سنه كلابوكن لواتن لوكن كوي لواتنكي ايا قادنيني مركا جابتر كان لبات يا مبرن دون ان شاء الله تعالى او جابتر كبوكا فانكشنال جروبسا بوكا كهر مركا وحا استوسي انيكا كاستاذ كيميكو ارديد انا حسي ومر ربنا او شيغا مركا جابتر كلابات بلاباي جابتر كلابات اي سدحات هذا بوكا ما كلا فيريو جابتر كلابات حن كو قادن دونا او كو خورن الكولكا ايثريسكا حاسو راعي عوال يرادو فينوليس هذا بوكا مخرك عصب جابتر سدحات نو كو ديغ دونا سدحدان عوان استركن اي امينسكا وكاربوسيليك كاربوسيليك اسيدس ديريفيتيفسكا بوغا ما ديغاي ماركا فانتي مكا استحنا عطوب جبتر استحاد نون نكون دون هاد كهل مينو كو ديران مينو استحنا جبتر اي هاد كهل لينا ماركا وجبتر كلا بعد نو نقنيا وجبتر مغا نو قرو فشنا غروبسكا او الكحول بوغا ايثرس كان الكحول سمكل جوغو استاد فشنا غروب كانو لين فانتي الكحول فشنا غروب كانو ليه ethers functional group kanu leey qaabkaas u qoran aldehydes functional group kaas u leeyahay ketone functional group kaas u leeyahay carboxylic acid functional group kaas u leeyahay ester functional group kaas u leeyahay hadu waxa aan markaan ku tusiyo functional group iska ma fahantay labo waxaan kan rabaa inaan ku tuso formula ay leeyihiin bas meel marka functional group kunu yaal r alqadara r tas marka waxaan qoraysa ama ar buug waxaan soo kordhi ar oo aryl groups ama benzene la yiraahdo intaas marka waxa waa oo buug waxa ku arkaysa meelo badan qaacadooyinka ku qoray for example qaacadada ethers ku qoray wuxuu ku dhigi karaa mar qaar kood inuu sidan dhaho buug ma ka fiirino marna wuxuu dhigi karaa ar oo functional group ar oo labadan marka ay noqdaan alkyl group may labadooda isla noqdaan inay benzene noqdaan ama midna benzene noqdo midna alkyl group inuu noqdo r tan xitaa inta alkyl group soo qaadan waa CnH2n balaas wan qii lahaa waa qaacadaas qaadanaya waa van marka qaacadooyinka isla fahmo ayaa muhiim noqonaya marka su'aalahan isla akhri su'aalahan hadda waa waxay tahay wuxuu ku leeyahay define functional group qeex functional group is an atom or a group of atoms waa atom ama koox atomya within the molecule isku dhis dadkaas oo given sinayo a certain characteristic astaan xadidan to the organic compounds astaan taas waxay sinayaan isku dhisid organic-ga su'aasha buug waxay ka taala page-ka 66 ena functional group is an atom or group of atoms wa koox atomya is a group of atoms wa koox atomya in wil molecule la isku dhis kaasoona siinaya marka astaan wuxuu siinaya marka compounds ka qaysa saa lagu qeexi karo organic chemistry marka ena functional group afan su'aasha labaad waxay tahay state three properties of molecule kuwaaso determine garan kara functional group ka wa saddex nomenclature physical properties iyo chemical properties saddexda property ee molekuulka go'aaminaya ee functional group waa nomenclature-ka physical properties-ka iyo chemical properties-ka su'aashu isla fahmaan fiilaa ustaad su'aashu xigta waxay tahay identify the functional group-ka ku jira marka compounds-kan compounds marka aad fiiriso ustaad meesha marka aad fiirino waxaa la yiraahdaa kan carbonyl group carbonyl group-ka marka organic compounds-ka laba mar kasoo muuqan karaa laba mar ayuu kasoo muuqan karaa shafaafayn yara ku jirtay laba mar ayuu kasoo muuqan karaa this is the ketone iyo aldehydes carbonyl group marka waxaa loo qoraa carbon double bond oxygen waxaa kale loo qori karaa carbon double bond oxygen mujida qaabkaas labada waa isku mid kana waxaa loo yaqaanaa marka functional group kaasa waxaa la yiraahdaa carbonyl group isku qadin carbonyl group iyo carboxyl group baa jiro carbonyl group-ka waxaa la geli karaa aldehydes-ka iyo ketone-ka ku jira carbonyl group-ka labadooda marka la fiiriyo aldehydes-ka iyo ketone-ka marka la fiiriyo meeshan su'aal ka weydiin doonaa inaan isla fahmaa kaaraba carbonyl group-ka aldehydes-ka mar walba wuxuu dhacaa ama uu ka galaa at the end wuxuu ku dhigaa bardhamaadka sida formulaha nooga muuqanaysa mujida gadaalu ku dhigaa laakiin ketoonka wuxuu ka galaa isaga ada center dhexbartanku kaga dhigaa dhexduu ka galaa marka labo kan marka positionka no position marka waxaa leenaa positionka uu ku dhigo carbonyl group-ka lama sheego kana waa la sheegaa positionka waa in la magacaabo mani
marka hadda marka waxa leenahay inaga waa carbonyl group carbonyl group kan dhaxda miyuu soo galay mise gudaha ku jira dhaxdu gudaha ku jira gudaha ku jira sabab ma dhaxda markaas waxa leenahay marka waa ketone mujido functional group ku jira waa ketone oo liraado carbonyl group ah ee functional group kale waa carbonyl group oo ketone ka ah kan marka fiirsasagana waxa ku yaal NH2 oo amine laba waxaan u yaal ka iyo qa ee asagana marka shan ku laabano ee na ishe kan waa kan wajida qaabka asal loo qori karo carboxyl group waxa kan loo qori kara carbon double bond oxygen OH labaas baa loo qori kara asal wajida hada anaga kan aan noo qoran marka carboxylic acid ama organic compounds uu noqonaya acids ama carboxylic acids laakiin sometimes waxa dhig karnaa ku darin amine group oo intan carbonyl group ku dhigan intan amine group laakiin hadii la dhaho kan wuxuu noqon doonaa brine chain ilaa amine ka marka qaado brine noqda markaas carboxylic acid ku gaabsanaysa markaas waxa ku gaabsanaysa carboxylic acid saddex su'aal ee page 66 ku taalo muddadan 6 daqiiqo aan akhriyay waxaan filay inaan dib u fahanti okay su'aasha page-ka waxa tagaysa dana 66 kan wuxuu ahaa lixdan todoba no suurtagal ma noqonayso in bejkan ku wada yaalaan erorka buugga ayay ka mid tahay waxay ku taalaa su-aashan jabtalka labaad ee bejka kan waxay kaga taalaa waa bejka 62 laga rabaa meeshan 62 laga rabaa kan qaybtan kala 66 sax qaybtan kala 66 su'aashan afraad waxay leedahay classify each of the following waxyaabahan soo socda waxa u kala sarsaartaa ii sheegay waxa u kala sarsaartaa waxa u kala sarsaartaa monohydric or dihydric monohydric maxaala monohydric waxa kuu fahansiinayaa waxa la yidhaahdo alcohols waa horta monohydric waxaas markuu ku leeyahay alcoholskan waa alcoholska waxaan dhahnay waa functional groupkiisa OH waay inuu ku jiro labo iyo waxa la yidhaahdo isheeg waxaa kale ku jira dhahnay qaacadadaas marka alcoholska la joogo la qeybiyaa alcoholska waxaa loo qeybiyaa maxaa la yidhaahday dhowr qeyb waxaa uga caansan according to the waxaa laga fiirinaa maadaama aan dhahnay alcoholska waxaa ku jira OH OHka meeqa ohja ku jira marka la yidhaahdo waxaa loo qeybiyaa monohydric alcohol monohydric eriga mono waxaa laga wadaa one hydric waxaa laga wadaa ama mono alcohol ama monohydric hal OH ayaa ku jirta one OH ayaa compound ku jira wa dihydric waxaa laga wadaa eriga di means labo OH ayaa ku jira waxaa kale jira waxa la yidhaahdo trihydric waxaa waa saddex OH ku jirta waxaa jira polyhydric inta badan sokortaa samaysa marka waxaa leenahay monohydric iyo dihydric la weydiiyey monohydric waxaa lahaa compoundiga meesha ku jira for example compound aan kalma kaa fiirino isku dhiskan hadda meeqo ohja ku jirto hal ohja ku jirto soomaan waxaa leenahay monohydric waa haddii isku dhiskan fiiri inta aan kasii jiido oo CH2 aadha intan ohja ku dhiti meeqo ohja ku jirto labo ohj markaas wuxuu noqonayaa dihydric dhisidana lagaa rabaa inay yihiin monohydric ama dihydric kanaa fiiraysaa isku dhiskan markaa fiiriyo oo eega intan ka koobayn sama meeqa ohja ku jirta hal ohja ku jirta ee marka waxaa leenahay waa monohydric alcohol mujida biiga imaanaysana biiga markaa imaado waxaa leenahay meeqa ohja ku jirta hal ohja ku jira waa monohydric jawaabtu waa tasaa mujida waa monohydric ay siya imaana si markaa imaado waa fiirinaysaa marka si markaasaa u fiiriso meeqa ohja ku jirta si fiican marka u dhuxdo waxaa noogu jirto hal ohja tasaama hal ohja ku jirta maadaama hal ohj ku jirto waxaa leenahay asagana waxaa leenahay waa monohydric waxaa leenahay monohydric ama monohydrooxy alcohol labada baa isticmaalaa intaas marka afartaa su-aal xifdi waxuu su-aalka imaan kartana wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu tana basic questions si usoo akhrisid functional group waxaa la waata hadday qeexanay lixdii organic functional groups waa kuwaasaa waa taadaa sheegayna what are two parties of organic compounds organic compounds wuxuu ka kooban yahay hydrocarbon party
active part. Active part waa qaybta functional group party ah. Divine alcohol. Alcohol maadaama ugu horreeya alcohol sheeg. Alcohol is waa organic compound that taasoo container ku jira hydroxyl group OH ya attached to waxaa ku dhagan alkyl groupka OH ya ku dhagan. Waxaana leedahay qaacida ROH. R-tan waa alkyl group. Alcohol is waa organic compound that contain waxaa ku jira hydroxyl group OH ayaa ku dhagan alkyl groupska. What are the most common alcohols ugu caansan kee maxaa loo isticmaalaa? Alcohols ugu caansan waa ethanol. Ethanolka waxaa loo isticmaalaa as beverage, sulfate for bimetis, waxaa loo isticmaalaa preservation in lagu ilaaliyo biological sibimis, as fuel waa loo isticmaalaa. What are the classification of alcohols according to the number of hydroxyl group ay ku jiraan? Sheeg. Waxaa leenaa marka waa monohydric alcohol, dihydric alcohol, trihydric alcohol, polyhydric alcohol, waa teedaa sheegeen. Monohydric alcoholska waxaa loo sii qeybaa saddex qeybood, saddexda qeyb maxay keliin. Primary alcohol, secondary alcohol, tertiary alcohol. Film board cashka inaan raaciyo. Primary alcoholiska marka la joogo waxaa la leeyahay maxay tahay primary alcoholis iyo secondary alcohol maxaa laga kala wadaa. Qeyb marka waxaa jirtay organic one-ka oo form 3 ku jirta, ardayda looma dhigan problemkaasi qabaan. Fiir marka primary alcohol waxaa la yiraahdaa waa ardous OH-ka markuu ku dhago kaarboonka koowaad, waxaa la yiraahdaa primary alcohol. Macnaha fiiri OH-ka waa kana sooma kaarboonku haystana waa kaarboonkan, kaarboonka OH ku dhagan yahay meel kaarboon kale ku dhagan hal kaarboon, markaas waxaa la yiraahdaa primary alcohol. Waa si kale hadii loo dhigo oo hadda noo qoran waxay tahay OH-ka markuu ku dhago kaarboon laba hidrojiin wato, markaas waxaa la yiraahdaa primary alcohol. OH-ka markuu ku dhigo kaarboon laba hidrojiin wato, kaarboonka tafiir OH ku dhigay meeqay hidrojiin wato laba hidrojiin, kaar OH markuu ku dhigo kaarboon laba hidrojiin wato waxaa leenahay primary alcohol. Waa si kale hadii loo dhigana OH kaarboonku ku dhagan yahay haddii ka hal kaarboon kale u haysto waa primary alcohol, haddii OH kaarboonku ku dhigay laba kaarboon kale kusii dhigan tahay waa secondary, OH kaarboonku ku dhigay saddex kaarboon kale haddii ku dhigan tahay waa tertiary alcohol. Marka hadda waxaan ku idii farqi u dhexeeya tertiary alcohol iyo secondary alcohol waa taada sheegay. Secondary alcohol waxaa dhaa OH-ka markuu ku dhigo kaarboon wata hal hydrogen waa another way kale isticmaal. Tertiary alcoholka kaarboonka markuu kaarboonka OH ku dhiga markuusan wax hydrogen uusan wadanin isana waxaa leedaa tertiary alcohol. Waa way kale isticmaal laakiin way buug idin qoraa xabaa. Waa marka OH-ka uu ku dhigo kaarboon laba hydrogen laba kaarboon kala wato, kaarboonka OH ku dhagan yahay laba kaarboon kala wadato, markaas waxaa leenahay primary, waxaa leedaa secondary alcohol. Marka OH-ka uu ku dhigo kaarboon saddex kaarboon kala wadato waxaa loo yaqaanaa tertiary alcohol. Qaybta waxaan filaa buugga mukhararka casharka ahaan wuxuu kaga yaalaa beedka 64 wuuna qaldaya. Okay, define the following terms: monohydric alcohol, dihydric, trihydric, polyhydric. Qeexa lagu leh monohydric waxaa leenahay alcoholiska waa alcoholiska ay ku jiraan one hydroxyl group hal OH, mujeed examples-ka compound hal OH ku jira kan hal OH, marka hal OH ku jira waxaa dhahdaa monohydric alcohol. Dihydric alcohol waxaa dhahdaa alcoholiska ay ku jiraan laba hydroxyl group laba OH, waxaa dhahdaa dihydric alcohols, kuwaas labada leen waxaa la yaqaanaa glycerols ama diols. Trihydric alcoholiska waa alcoholiska ay ku jiraan saddex OH, waxaa dhahdaa trihydric alcohols. Polyhydric alcoholiska waa alcoholiska ay ku jiraan wax ka badan saddex hydroxyl group isku dhiskiiba, waxaa dhahdaa trihydric alcohol. Polyhydric alcohol physical properties alcohols kale waxa waa smaller strength gene code yar wa higher boiling point alcohols ay ka kooban yihiin non polar wa chemical maxaa la properties kale waxa kamida combustion reaction ay maraan, oxidation ay maraan, dehydration ay maraan. Combustion ka markay maraan inta badan carbon dioxide plus water ay banaanka ku saaran oodan water kan oxygen ta la socda waa khalad ya oxygen tan oo labada la socota labadaas waa khalad. Maxaa loo isticmaalaa alcohols? Alcohols waxaa loo isticmaalaa sulfates ethanolska methanolska waxaa loo isticmaalaa antifreezing oo car radiatorska biological sibimis lagu ogaado waxyaabahaas oo dhan loo isticmaalaa. Waa maxay weyska loo isticmaalo ama loo diyaarin karo alcoholiska? Fermentation of starch-ga, dehydration of alkenes in biyaha laga saaro, reduction of carbonyl compounds in la yareeyo waxaa lagu saari karaa alcoholiska. Esterification waxaa dhahdaa waa processka ester lagu sameeyo, waa falgalka u dhexeeya alcoholiska iyo organic acids markay falgalaan wax soo baxa waa ester. Processka ester lagu sameeyo waxaa la yiraahdaa esterification. Hormones waxaa la yiraahdaa meesha aynu joogo marka insha allahu su-aasha 15 ishanaad 16 ka bilaabina maadaama phenol uu na geynayo, marka su-aalaha kale ayaan soo xalin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.